وياي وحنا ليه هديري هرتا واحد هيسان وارهير درن ريحان اسمه هيسان فرح واس اسمه هيسان خير ديني اسمه هيسان بهو قاعدين اسمه هيسان واحد هيسان وارهير درن وويلشي عندها قد قدونا وقرقر يدوفان الأورنج رادير تلا هاي عالم كعب عظيم ويلي ملكي نيبا تابتي وحالي ليه هديري هنو وضي لحد حاضر dad ka nabadoon baan u hoggaan baan u ahay dadka waxaan ka shaqeeya wanaagooda dad aan dubaha ku daqray hadaan arkaa waa dad fariiste laga waayo nabad qaatay laga waayo wiilasha ay saysaan waa malakumowdkiinii oo qaroofan weeyo si dabeecad u taqaana waxaad la cabaadaysaan malakumowdkiina kortaagan weeyo waa gorgor iyo duufaan waa wiilashii raadan waa jifo yar oo bahogaadeen waliba ka mid ah diin inta ka soo kacday yaadi saysaa حقيق وحاء إن يسيني عسر سرين وحن ساعين هيني ووح أدوي لفتو والان دقالك ودمي وحان اللي ليه دري سديب لوح دا دي قعما سارو خيدر الاسوديب خيدر الاسوديب تدكين نمبر نمبو كتر سنة هرراعو لوح دا مدى حسارتا حسردي النيقادا ووري بها كسو هرى حبر قدر ميلاها دوريه إسان كهارا هداد ديدان waxa aad ka hortagaysaa waayo waa gorgor iyo duufa waa in kaga dibinaan ha ku qamaarina lafiina ha ku qamaarina diray ha ku qamaarina caruurtiina ha ku qamaarina waxay u soo socdaan dhagafiin inay ceel ka qodaan maxay ula jeedaan caruurta xeraada inay ka qaxday rabaan ceel cabdikariim baad ka qaxdeen jabsiilaad ka qaxdeen wadooyinkii baad ka qaxdeen waxay la gashay behel inaad martaan waa wiilasha reedala qof kale inay ma imaan حرا على حد الروان إلى أن تطيع فين يمادا ما يوارنا سيود خيل هاي ما يدوا ذا كوبا أنا لا كوبا ورما كان ليه شيء يسدي وروح ذا قعما صار وروح ذا قعما صار ورتلاد ويا سني كوس ورأضى يا عبد الله بعلينا الله تشانينا هداد يدا وحد كيا شاو حي قصينا أنا يا عبد الله محمد علي وآه وقال كنا بتقلي هذا الدقمة بلن بلن يا نواحي هذا أدنا ولا شقية شعبك دي جامدة أد ولا شقية وشقة ضيدو حق هين بدن أنو هاي شقوي كدي جامدة يا وحن كعلى هالكانين عن كدو بكليب كليب كاسو ما أنت كسب سيا هاي نمن كانوا نغنى نكو أما عالم كوي غنى در در بان نكو نغنى وحن كانوا نغنى في محمد بانو نغنى وياهن مجايا كلاي لبحن مالك يا دجال دعوة مجا هر لا يلي مادان فيقول محمد سان قلنا قاني عبد الله يلا بحين هدنا دجال كلام دعي وحي يلا بحين صر هدنا مت كلام دعي وحي يلا بحين أور سمالة دجال كان هذا الدم بأرمة وحوي شاكتين لما كان سامو حان روا إن غضب ير ير هل كان هدي له هي يرجع ولا كده هو غضب لا سوى كسب سينه لما كي يضيع شهاي الله وضع هاي وكهلاي diyaaradihi yiri waa joojinay oo maalin dhexe hadla hayay oo isku sawirayo qorigii qadowlaha ahay oo hadlaysnaa iyo qorigii suuga ahay oo wiilka ay abtiga u yihiin watay oo saleebaan lahaa iyo qorigii shilka ahay oo huusha laga lahaa oo laga gaday siyaaradii ummadda laga gaday صدق هذا قاري نكي يسكو نمن كي يسكو سوير هي كليب بار رواين عنده كليب نوح عن شيء علينا عنده ضياشي إن لا دارود بقوه اللي هي حبر كديري أما أور سوارو ناس هيل كليب نن أضي اللي يراهدو بيلا بدن كهلا ضد كفلا غير هي صدق هذا قل وحي كسب سيهين درب كسب سيهين قدرنا قرار هير إل كي هو aad waayo hore dir u wadan jirtay ilaa hal qarni naf iyo maal waxay lahaayeenba mareexaan ku dhaxayay baan rabaa inaan ka hadlo midna ku amaano midna ma aragtay aan uga hadlo afartaa qodob baan waxaan jeclahay inaan ma aragtay haddii aan la idmo aan ka hadlo qodob koowaad waa nimankii baabuurta isku sawirahayay saddexdaahoo kala naqaano oolaha waxaan joojinay diyaaradihii ninkii odaga ahaa oo maalinkii hadlay oo mahmaahdu dhigay
المعركة قاعد بروح في داي وحير هدي النفطاد وبين كوشكتو تبرت على روح كوشكتو هدي تبرت على بين كوشكتو النفط على روح كوشكتو ننكاس مهما هذا عجيب كايري وحير ننكيري ويلكا ورقرف نويلكا انت لك دنسي اللي بدا ويل هذا روى نوضتي ما هو ما هو نوتادي aad noo tiri weeye kaliya maala dhina gidiga in baad noo tiri waxa dhaartay waa dhaxe xasan sheekh ba markuu la wareegay dawladdi wuxuu arkay hubkii farmaajo ka tagay ciidamadii dawladdi quruxda badnay tooto inta qaato dhaartay iyo shabaabta doobari baan ku afjarahaya oo dhaarka isku siiyo yiri waxaan haysanaa waad aragtaan fadhiga ka kac ali dheera la hadlayo ali dheera wuxuu yiri farmaajo ninka la yiraahdo xasan sheekh taaruu waa nootaada hubna waa kaad haysatuu yiro xeradaada iiga muuqda ciidanna ninba kiisa suud u isticmaalo weeye hadda maahmaahu waa nootaada deegaanna waa kaan wada joogno ciidanna waa kii nin walba haysto qalabna waa midka godoofaarka kaaga muuqda oo nooga wada muuqda ku arkoonaynoo ku maaragtay wiilasha reer dalal kor taagan yihiin waxaan ku leeyahay adiga jabsiina waka wadooyinkii lagaa jaray waa kuwaas isgoyskii wakaas saraha laga jeexay ceelkii wakaa burqanahaya aeroboorkii wakaa diyaaraduhu galoobaxyaynahaya maahmaahna waa nootaadi hubna waa kan xeradaas ku jira car haddaad nin raga tahay bannaanka wiilashaas reer dalal ugu soo baxo meel ay hal mar ka arkaan imow adiga intaasaan ku leeyahay ninkii kaloo hadlay nin gaaban oo gar weynoo imaamad laho sunna ka muuqato ahaa wuu caytama ninkaas odayaashuu caayay ugaaskuu caayay qofkuna hadduu gaaban yahay lugo godgodan yahay oo gar weyn yahay xoogaa masaa'iladu meelo badan bay dabada u gashaano abu jahal iyo fircoon iyo midkii hasha bireeyey oo hashii la yiri maalin bay ceelka cabtaa iyo wax dara waxbay ku sheegaan nin noocaasahoo gaaban oo gar weyna wuu caytan asagaana ku caayi mayno waxaan sheeko ku maqlay shimbir baa balli u soo arooray balligiiba wuxuu ugu yimid caruur ku cayaarayso ku dabaalanaysa amay wax ku yeelaan buu yidhi oo geed buu fuulo oo yidhi markay kaa tagaan aad balligaaga nabadgelyo ku cad markay ka tageen ilmihii baa waxaa yimid nin koofilahoo gar weyn oo sunna ka muuqato kanuku wax ku yeeli mahaye balligaaga cad buu yidhi markuu asna balligii geesta ka galo asna geesta kasoo kala ka galay buu dhagax ku tuuro ilbay uga dhacdo ilbaa dhacday shimbirkii nebi saleebaan buu u tegay oo wuxuu yidhi ninkaasaasaa ii galay waa loo yeer waxaa lagu xukumay ninkii isha in asna laga rido shimbirkiibaa gacanta qabta wuxuu yidhi ishaana wax ma dhimine ninkaanu aniga koofida iyo garku igu sira ummadda dambe intuu ku siri lahaa garka ha laga xiiruyi hadda qabiiladii uu la joogay iyo kuwuu u tegi doono iyo kuwa maaragtay garkaas ku soo hiranahaya yuusahoodiina wax kala dhihi mayna asaga garka ka xiiraan leen uuse dadka u ekaan kaasna intaasaan uga gudbahaya qodobka labaad waa odayaashii maalin dhoweyd hadlay oo lahaa daarood baa u heeliyee noo heeliya mareexaan horta odayaalow annaka mareexaan baa nala yidhaahdaa beesha sidi daarood uma heeliyo galmudugna ma degana daday uga heeliyaan mareexaan dad iskaga filan weeye galmudug oo dhan maxaa ciidamadeeda waa isu soo raacaan markii la dagaalo beelahaan isqabanno kan ciidanka ah oo dowladda u shaqeeya oo dowladda u dhaartay iyo kan sargaalka ah iyo kan tegnikada wada iyo kan diyaaradda wada waxay isku afgartaan mareexaan in la weeraro ayakaana burburo oo baaba oo dabada laga galaayo oo maaragtay waxba ma faa'iida waxaa weeye beesha sadeed daaroo dad u dhawaaqda ma ahan dad galmudug oo dhan wax jooga hal maalin hadday la diriraan iskaga filan weeye annagu daarood hiil aan uga baahannahay oo dad inay nooga heeliyaana ma jiro laakiinse siyaasadda inay noogu heeliyaan waa jecel sida shantii diyaaradood oo kale
oo ay maaragtay ciirboorada nada way u diidnay ay ciirboorada ka cishaan waxyaalihii kor oo maaragtay dawladnimada waa siyaasada qarsoon ah waa waa jecel lahayn noogu leeyaan laakiin xuduudii calaf minna anagu kama doonno daaro adiga waxaan qiyaasahayaa hal qarre iyo barbaad mareexaan la soo joogtay reer dalal baa gacantay ku hayay oo mareexaan iyo faarax ugaasii reer diinin ka dhicinayay abaalla-aantii aad ku qabateen reer dalal baa hadda ka muuqata waxaad tidhaahdeen habargidiray noo soo hiil urur somaalow noo soo hiil balligii biyahan celin jirinoo buuxsamay wuxuu yidhi ninkii ilaahay dee kuuguma dhiman ee biyahaaga ash war waa ballan furkaagii urur somaala miyaa saaka kaa maqan saleebaan ciidan wuxuu lahaa waa kuu keenaya calaf cayr waa kuu soo hiiliya oo weliba nimankan cayr bari waa kuu soo hiiliya oo annako og waa ilaayihiin nabad baan ka shaqaynaynaa oon ognahay reer bilaa laba lafood bay u dhasheene laftii dee baa la watay inay dagaalka ku jirto baan haddana wanaagga ka xignaa reer ayaanna waa kuu soo hiliye anoo og haddana ayaka nin la garabsadayna inaysan wax ku tarin nin la dersayna uusan maaragtay nabadgelyo ku seexan anoo ogoo dad baa la leeyaho dadkoo dhan iska cuna ay yihiin waa kuu soo helisay habargidir eragaaguse ballanfurkaagii uu daaran yahay aad reer dalal ku ballanfurtay ha iskaga cayaarin hiilkay kuu hiilinahayaan ha iskaga cayaarin ka abaal sheega abaal ma gashid odayaashaasna intaasaan uga baxaya nin la yidhaahdo oday baa hadlay wuxuu yidhi mareexaan oo daarood inii hiilin mahay oo horaad u layse ogaadeen baad layse jeerteen baad layse cid walbaad gashee hawe aad gasheeno hawe iska gawrac maahane gool kufaan ma leh odayow anugu iyo adugu waa isnaqaanaa laba ninoo isku da ahaan waan isnaqaanaa waxaan aqaanaa in lagu dhalay akee waan aqaanaa inaad laftii yarayo reer faarax madow tahay waan aqaanaa in aad ciidamada wadi jirtay haywsuno iyo sufara waan aqaanaa qodobka koowaad daarood mid weliga laguma sheegin qof daarooda oo daaroo diriray ama cidlayse ka hadla ama cudur u qaba lama sheegin daarood waa isku dhaca mareexaan iyo majeerteen waa diriraan mareexaan iyo ogaadeen waa diriraan daarood laflaf buu iskugu dhacaa asagaa shisheeyo kale iyo hawiya isku dhacaan isagay dir isku dhacaan qolaxa suuqdo weli ay ka eed sheeganhayaan lama hayo waad aragtay urur somaali nimankaale qaar baa diyaarada meel ku dhacay inta soo qaatay buur saartay oo siddeetan guuro iyo anugu soddon guuro ma aqaane xusa meelo badan baa yaad ka ceel qabtaanoo mar kasta waa ku hadlaa daarood shuqul kuma leh wax ka tegay shuqul kuma leh umana calaacalo dadka calaacalo ma aha gudanimaa ilaahay siiyey waana diriraa waana nabdaa nabaddana waa qaataa waana diriraa daarood cuqdad shuqul kuma leh waa horaa ilaahay ka tirayoo anuuftii gobonimada ilaahay ka mash cuqdada dadka qabaa waa dadkaad urur somaala ku raacda weeye hawiyana kaba hadli mahayo hawiya hadde dadka aad raacday weeyo waa dadka cuqdadaysan waxaad tiri ninka la yidhaahdo waxaad tiri maxaa keenay reer cismaan ninkii reer cismaan oo aad daba haysatay oo abshir daqare baaqaysii wakaas waayi diyaaradihiisiibuu keensaday nin bannaan degay weeye nin mareexaana weeye oo beesha sada waa boqor xigeenkii beesha sade kulama uusa dirinin cidda kula diriraysa waa wiilashii reer dalal oo duufaan iyo gorgor la oran jiray waxa geed walba kaala baxay adiga waan ku ogahayo maalinkii jinifalay aad sigatay oo ku celceshadeen ciyaalka reer dalal waa adiga inta cararay fadhiistay ceelkii la oran jiray dhuusamareeb waxaad ka hadashaa waa dhuusamareeb loo adkaysan waa wiilasha reer dalal diruu adkaysan weyd loo wareertay ciyaalkii nin maalin la dagaal galay maalin dambe kuma soo noqdo waxaan kuu sheegahayaa odayow markay ka soo harto markaad yuhuulisino wadayoo qaybta fulinta ahay
ياد بريسة حبر كثير تكوه اللي ريسة ما بريسة ماشاء الله نيرو اسكو اسكا قريها كويا لي براكت يا كدني صادقة ما هي بحيث سليمان كبر قري وحي على هذا سليمان كوا راي وتضبط من او مدح داه وقرعسيقا ايو مسؤولين تي علماء اسكو جرتنين كلا اي صادقة ما هي دوغد الشيب كاي المع عن شيرات اوكي لنين كي يري كوكو بقرقو لا اي صادقة ما هي guriga xidigaha dawladda lahaa oo sakada dhan oo qurxana ninkii burburiyay saadiga ma ahayn inta saleeban oo dhintay soomaan wax ku garab jooga inaad abaalna lahayn garashadaaduna garasho saqiir tahay ma weerartay meesha la yiraahdo cayr bariga maanta ku bixinayo nabadda kula goobaya mar xalka kula galay muuse marreed soomaan waxaad weerartay oo lagugu kufsaday oo lagugu qaqabtay oo gidigin aan qofin ka bixin soomaan oo arurtooda waxaad xasuuqaysa burceel soomaahay waxaad weeraraysa intaa ciidamadii lagu dhiibay ma ku weeraray caawuda waad weerartay oo colbaa kaala dhexeeya xaggayd ammaan iyo beerjilaac midna kaagama rabo intaasoo habargedir degto sacad baan la arkaa waxaada weeraray maalinkii horood weeraraysayna cayr iyo sacad iyo dirbay ahayn wixii saleebaan weeraro cadaada burburiyey mareexaan waa diiday shabaab baan u soconaa annaku ma weerarinaanay intiinaasaa weerartay intiina adaa weeraray markaad cid aad weerartay weydan waa adiga xaraale isku gudceshay oo dagaalkii meel kale ood aadaan isaayadii iyo balaayadii iyo falaggii iyo waxaad samaynaysee oo hadda inta laguu xambaariyo lagu lahaa qole heblo weerar markaad cid aad ku neefsan weyda waa adiga xaraale waa adiga kula noqday oo guryaheedii xasuuqay abaalna ma gashaano waa layna yaqaanaan oo reer daran afar qodob aynay sameeyeen adinka dira afar qodob aynay sameeyeen abaal weyn kaga waaye kuwa habargidiro haddayna daba socdaan abaali ka heli maayaan waxaan sheeko ku hayaa iyadoo sheekh yuusuf ro'ya saddex qoys wato caruura badan oo cayr inuu yimid reer daran ama mareexaan dhex yimid inuu yiri yaa ii soo barbixiya caruurtaas iyo lo'daas cabdi shirdooni inuu istaagay inuu fiqay maxamed la baxay sheekh yuusuf direed baa la oran jiray waa qodobkii koowaad qodobkii labaad markaad isaayada isku leynayseen oo gudihiina isjaraysee wixii inii hiilinahayay oo qoryaha iyo rasaasta inii keenahayay reer dalbaan mareexaan ahaadeen reer dalba hogaaminahayay waxaan anugu goobjoog ahaa afar iyo toban boos inta ka banaanaatay diyaarad caabud artimi inay reer dalal ku cabaadeen mareexaan oo dadkoodii laga daadsoo dhaawicinay la saaray ayrboorkiina waa joojinaa tiraahdeen iyadana abaal kuma gashaa waxa alla waxa naag saynta inay ruuxaysa oo sibirka meeshaas hadba subax aad hinji marsanayseen huurshe subax walba lacagta ku daldalaysa shanta kun oo qof oo tagta saddex kun waa reer dalal iyadana waad ka abaal dhacdee kuwii habeenkii dhoway inta yimid laynii sii daaya iyadoo la isjarahayo baarqabadii reer dalal maqan yihiin inta qabtay iniisi intaasoo reer dalal inii sameeyey abaal waa la ikaga waayey waxaan leeyahay anugu marka baaq aan u jeedinayaa habargidir habargidir ay dadkaa noo dhexeeya annaku inaad siyaasiyiinta tihiin waagna weliba cayr iyo saleebaan inaad leedihiin markay dhammaadaan dhulka aad dhaxashaa oo aad leedihiin mareexaan gala waa ogni abaal ma galaan oo annakaa horay ugu galnay waa kaan kale nagu dhex jirta kaan kalena meeshay gashay waa la gooyaa wiilashaas reer dalal baa dhakhtarkeedii ahoo kaan karada jare bannaanka u soo dhiga waxaa soo haray dhulka ay hunguriyin kaga jiro dhulku waa dhul mareexaan cid korkiisa taaban karta lama intaasna waxaan leeyahay habargidir iyo dir halkaasay igu harayaan walaalahay reer dalal horta gobtii mareexaan baa tihin reer dalalow waxaad wadi jirteen dir waxaan maqlay bahallada naflaha ilaahay keenay bahal baa u baryo badan asagaana u inkir badan markuu aad cunno la soo baxduu kusii ag istaagi markaad cunnada dhahdaad u taagtid buu indhaha isku qabsan hadhow markii la dhaho soo qofkaanu wax kuma aqeyli jirin anigu indhahan isku haystay dhulkaasaan wax ka helay cilladaah
قفكاس وحي مسين بودها أباركي إني أباركي باركي إنها إسكو قفسن شراء الله كدير إسكدها يدير لعكتا أتكود الدل إيسان هو شيء إسكدها يدير ورما هداد أولياء بركة إيسان إيسان بعد أولياء ويدي واسديني باتشوبة محمد داود باتشوبة شيخ سبتر باتشوبة ما ماشي اسم قال هذا فيق هذا علم هذا ريال بقول بقول وقف طيب عن كذا قضينا انت اللي ينشي مر مر ستان ومال كسم اي ستان بركايست سبر كاس وبركاء وكوين ولا ينكيه لميسان كتشوب نقد اي مال والبا ماشي ان نقصي تشي ليسان سياره كاستمر كي لا يهبك انت دير وكان قضى طيدتك كوين اللي في سلامك انت دين يعني انكو عذابنا ماشي اسف ينشي مر مرينا ماذا وأضياش يا أنت صير رفضه لأن يرى الله وحنا له أن دوفان يا جرجر يا لأن يرى دي وذا قرفنا إيدو دير التضاحي أرت شرف يا كرامة اللي دي وفلك أكبة السين دير هكا هكا بدلنا أضياش يا هري حس تشوس مع الله حرا أغلب هذا مسوى كوجرنا وقلب هذا كفارنا تهليش إسايادا هيدو أسمد هيد بل لغصيرا هل قفه ضيا شهرنا لما هذا كي كهرين هذا واهر وحالين لي هدان أذيه نيحي وتليه نيحي المحوة هايتو هقاميه نيحي أبدي يقول فلك عبد كرينا سيا قول حرا لنا والله يسخبو إيمان أبدي هدي الله إنه حكى للمينا سيدي أدو دليلي تشتي أما إسكاكا دي عين تشتين بانو كوك في قرى مركو هذا توبوين كحرية يسوي ريتية وحالو بلانا ماشي لورين كري لقفين أو كبالانا إنا كقود ما كيك كالي نمان كان حرادة قدام ليسان قلينا إنا روح دو دينا مدى حسارتان بان قصة إنا أول ما يسر هيد دليل آده إني خير أيان لنا آده إني بل أيان إني ميراها كور وليغان عير باري لحدي سعر يا نكلفنا يا سلابا أيلا نوبلنا في دي نوسة وريتية أغب كان نوسة وقادة دقال كي أدي يا القروبة قفلك إنت كهرتي كرا شرفي يا كرامة المدنتين وحان نكوعك هاي قرقر يا دوفا ما شاد الله يسانا كدب عننا أنو إنت أسان وابحا هيا هبر قدرنا وحان لاي هاي هكوكة سومي ملكاس لمن كان عاد ماركتي كان كرادة عاد ليدين هايني أين كجاك أن القاسوا دول مريحان إلا جبر يا يا سحر وجرها من مجرته وبالله توفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.